Marwo Rooda Axmed Yaasin oo kamid ah siyaasiyiinta ugu cadcad xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo wareysi gaar ah Real TV ku siinaysay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabtay hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeeray Jamal Cali Xusen kuwaasi oo ku aadnaa ka qaybgalka xafladii calan masaarka madaxweyne Biixi Jamal media wad ku jirtaa markii uu Jamal guurayay anigu lama guuray kulmiye anigoo iska u socda ayaan imi go'aansadeena markii dambe inaan xisbiga kulmiye markaan eegay mucaaradkii wadanka ka shaqeynayay inaan kulmiye taageero oo kulmiye ka dhow yahay meelo badan sidaasaan ku yimi maan wada socon xafladii laakiin anigu waan tagay guddidii kaambeynka gobolka saaxilna waan ahaa kaararka iyagina 10 kaad baa la noo keenay waxna waan ku tagnay waxna dadkii nala shaqeynayay xisbiga qaatay waan tagay marka anigu taa xafladii xil wareejinta taa isaga waa wax isaga u khaasa warka mahay geesta kala rooda axmed yaasiin waxay madaxweynaha soomaaliland mudane biixi ku hambalyeysay kuna bogaadisay golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay waxaan ku hambalyeynayaa wasiiradii uu u soo xulay qarankan wasiiradana waa hambalyeynayaa hablaha gaar baan iyaga u hambalyeynayaa maanta xilka loo dhiibay waxaan leenahay dhammaantiin ilaahay ha idinku asturo xilka dadweynahana hal fariin baan u dirayaa ololihii waxaan ku ololeynaynay hoggaan go'aan adag leh maantaya inaan muuse qalinka la qabsanin oo xagga dambe inaan nagu qalinka qabsan ha loo daaya baan leahay dadka la doortay waa dad reer Soomaaliland waa dadkeena ka soo dhex baxeen shalay jalo fariintii dambe madaxweynuhu ka daba keenay ee ahayd in kuwaas uun wasiir u yihiin Soomaaliland oo aanay reero dabada ku haynayna waa ku hambalyeynaynaa waa ku hambalyeynaynaa fariintii shalay uu ka daba keenay ee ahayd inay wasiir kuwaas u yihiin habeeleedkii laga baxo wasiirada waxaynu ku qiimeynaynaa waxa ay qabtaan ee xukuumadda la qabtaan madaxweynahaana ku daba jooga aynu soo dhaweyno xukuumaddana aan la shaqeyno Ridwaan Xuseen Yuusuf Real TV Hargeysa